dhinacaan abgaala jira horteenana murusada jira dhinacaasna habargeedara jirta abgaalna dildiloonkii oo iska joojiyo markaan xawlo ku socdo habargeedina gaadgaadka iyo isha falanteynta iska dhaafto murusadana waa urudkii hawiye dadka inuu waranka ku hor qaado oo hadii deegaanka ninka ka xiga ama aad is leedahay waa kaaliyahay oo isu ka horgelayn intaanu hadda ma geli karto indha uu noqdo dagaalka taliye dadkaanu dad oo shushuba maah dadkaanu waa dad hal deegaan iyo hal dad ah inta meesha joogtana maahana goobo kala guudoon oo fara badan ama difaac ugu jiraan ama ay jiraan intaan afar jibaarkeed iyo shan jibaarkeed ayaad ku talagalaysaa waa diyaar waxaan rajaynayaa inaad jihaysid oo aada howlgelisid ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo taliyihiisii nala joogo jeneraal ibraahim sheekh muxidiin inaan u caddayno heerka diyaar garowgeena uu yahay iyo weli sida niyaddeennu biru tahay ma u malaynayay qoys soomaaliyeed iyo qolo soomaaliyeed oo maantay la dagaalanka shabaab qoraxdan saacaddan meeshaan oo kale ugu dulqaadan lahayd oo isugu soo bixi lahayd inuu jiro ila ma ahan waxaan aaminsanahay inayd ka go'an tahay waana ku faraxsanahay dadka soomaaliyeed in aad u muujiseen in laba kaclayn aad idii bilaabatay maalin dhaweed nin oday aan saaxiibnahay soo wacay markuu arkay waxoogaa yaroo kulan aan maxaas ku yeelanay oo gabdho deegaankaahu ay ka mid ahaayeen dadkii meesha yimaaday iyagoo qorwayato waxay ugu yidhaahdeen war maantay gabdhihii xitaa qoriba u soo dhiibteene wixiinu ma dhoolo tuskii galmudugii dhuusama reebaa ma suu ayda ka dhab waxaan ku yidhi kuwaasna been kama ahayn annagana been naga maah marka horta annaga waxaynu madadaalana maahan maaweelana maah shabaab oo aaminsan asagu in qoys iyo qolo soomaaliyeed ama dowlad soomaaliyeed ee iska dhicin karta ama iska caabi karta ama wax ka qaban karta ay aan jirin oo adduunkuna aaminsan yahay ilaa xadna shaki uu ku jiro dowladda soomaaliyeed ayaad horta qaawiseen oo aad tusteen wuxuu yahay in la iska dhicin karo ayaad horseed u noqoteen maanta uu hanba yahay maanta uu hanba yahay ma u malaynayay juhdigii aad soo marteen iyo dhibkaad soo marteen iyo shakigii faraha badnaa oo laydigelinayay in maanta aad qabtaan maanta yaqiin aad qabtaan iroole iyo caruurba haddaan nahay dad weyn iyo dad yar shacab iyo ciidanba maanta waa midaysannahay halkaanan wada joognaa laga bilaabo taliyihii xoogga madaxweyne ku-xigeenkii xildhibaanadii gabdhaheennii iyo nabadoonkeennii aaggan noogu weynaa sheekh muumin sheekh maxamed qoorey dadku waxbay kala qabaqabaystaan annaga ukumahaynu hal dembiilaan ku shubannay waxaan rabaa marka inaan idiin sheego shabaab haddiiba uu qolo colla yahay horta waa idinka colkaagana ama cidda cadowga kuu ahna haddaad ku filan tahana alxamdulilaah haddii kaleetaba isbahaysi iyo cid kastood kaalmo aad ka helaysidna waa la doontaa hadday xitaa noqoto nin dhagax kugula tuuraaba allah ka dhigee maantay waxaan rabnaa dagaalkii annagu aan bilaawnay meesha aragtina gaaray inaan ka shaqayno laba kaclayno aan hubino meeshii meel ka dheer uu tago odagayni cali jayta ahaa oo hogaaminayay dagaaladii hore kan haddana hogaamin doona dhinaceenna wuxuu dhihi jiray dagaalka inta nooga xawila bari nooga xawila xoogaa naga sakiya wada dhihi jiray soo ma hadda bari kasoo xawila galbeed u xawila nimanka dabarkeennana ma jiri karaan horteennana ma jiri karaan waa inaan dhinac iska marsiino kadibna aan
meesho aadaba geedka u galab aan uga bixino maanta dhan meeshan shirib ka socday shiribkaas dhowr oo kelmadooda kamid aha oo dadkan waa diyaar inay shabaab raraan waa u diyaar laakiin rafaada haysta iyo saraakiisha meesha soo socoto ama madaxda meesha timiday iskama imaanay maxay wadaan iyo qabaailka oo qaar ka taataabateen oo aan ka xasuustay abgaal oo dhaxdeen war abgaal waxaan hagar may ka tahay mise tabaray ka tahay waxaan rabaa taliyaha xoogga iyo madaxweynaha soomaaliya inay dadka soomaaliyeen dagaalka u mideeyaan sagaal bilood iyo in ka badanad qoriga kor usidaane waa daalaysiin shabaabna wuxuu aaminsan yahay in uu waqti idu ku socdo isagana uu ku socon waxaan rabnaa geedku galaba inaan shabaab uga dabagalno cid kastoo dilaysana aan la dilno mar oon qoorteyna aan ka siibno qof kasta oo meeshaan ka mid a deegaankan ka mid ahoo degan waa dareemi karyaa markuu shabaab joogay caburuntii iyo culayskii iyo cadaabtii ay ku jirtay waa dareemi karyaa maantana xalay meeshaan waxaan ka baxnay afar saac annagoon qori wadan tartiibkeenna qodaxa ku mudaysa xitaa annagoo qaba inaan muqori tagna saa kale sidoo kale taana maanta adduunka waxaa lagu dagaalamaa waa xurriyaddaas horta qof isagoo xura raba inuu addoon noqdo maa idinku jira waxa meesha shabaab ku hayso addoonsi ma ahayn ilaah baan idinku dhaarshaya nimankaasu yeesa idinku soo noqon keligiinna ma xoraysnaan kartaane qoor kastee soomaaliya ee gumaysi ku jirta inaad xoraysaanna waa laydinka rabaa guul ayaanan idiin rajaynayaa haddii ilaah yidhaahdo waana wada guulaysanaynaa taliye ciidankan waa kuu diyaar haddaysan aqool xumo ku gelin naftoodaysan dhibeelayna haddaysan dhabeelo ku gelin tala xuma haddaysan ku gelin ciidankan waa diyaar goob kasta iyo geed kasta oo shabaab jira ayaad u isticmaali kartaa waa aqaanaa dadka dowladdeennu weli sidii laga rabay ma ahan meeshan waxaa la rabaa waa niyadda ikhlaasnimo qof kasta sida idinka go'an tahay ayay ugu go'an tahay wixii tabaruq ay dhaafi weyso waa meesheedee waxaan aaminsanahay hagar la'aan in dagaalka laydin geli doono meeshii laydinku aadiyana waxaan jeclahay sidaad ugu guul keeni jirteenba inaad guul aad ugu keentaan dagaalkan dagaal qabiil ma ahan dagaal qolo leedahay ma ahan dagaal qandaraas ma ahan dagaal la ysku riixriixa ma ahan marmarka qaarkood waa la dhahaa waxaan iyo waxaas warbaasha ninkii qabowgeeda badsaday kuleelkeeda ha badsaday xoogaa gadaal noo dhiga waa jirtaa laakiin kan nin qabowgeeda badsaday iyo nin kuleelkeeda badsaday kow ku kala hari lahay maah intaas ma garateen guulaa idiin rajaynayaa taliye dadkaanu dad oo shushuba maah dadkaanu waa dad hal deegaan iyo hal dad ah inta meesha joogtana maahane goobo kala guudoon oo fara badan ama difaac ugu jiraan ama ay jiraan intaan afar jibaarkeed iyo shan jibaarkeed ayaad ku talagelaysaa waa diyaar waxaan rajaynayaa inaad jihaysid oo aad howlgelisid